gudahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo todobaadkan ee marti ku eeda Hanaan Washitoon, soo saarista barnaamijkana uu qayb ka ahaa Cabdulaahi codka oo barnaamijka ila soo saaray. Anigoo Hamdi aan idiin tabinayo, nasteexa Cabdijaliil dhanka kaamirada ayay naga qaabeynaysay, axmed cabdiweli carab iyo sidoo kale fu-aad muxidiin dhanka farsamada ay yihiin, isagoo muuse cabdialeena la farsamaynayo. Dhammaanteen oo isku duuban, waxaan idinkaga tagaynaa heesta cusub oo ay ku luuqaynaysa fanaanada Hanaan Washitoon. Nabadgelyo. Shirkan iftayda wa'ala alfayda.
سبوب ريبيان يا خليل سبوب